بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام وورنتي وحن أمهد علينا يا الله سبحانه وتعالى مركة حتو عن سوك الأمهد علينا يا بوشيدك وحدين يوتيوب جانل كيغا يو ولي بقى ان فيسبوك بيج كيغا ومركة لأي موقالة داني تحانا هاي عافماتك بوشيد وعين تدوات كان كيغاها اللي دونو وحيابها كا عابين كرؤور كا يحلق وبحانتي اي ديار تاي وهي حبون تاي ان اوات كان راديو سيدو كلا وحان كان الربان فرصدا هالقوانا سيني اوور كل اوه اللي كرو هالديو ايبا نو او بلابو وغارينتي وحان دونا ان الوحدين كا غشيغو سيدو اوشي قيان حمناها تران كدو مركا ومهم ارماع عافماتك ان الله شادو قسيو ان تفكر قود اتكا قادتيد سيد وحبادن اوغو فانتيد او هادن اوغو وريرين محايلي واحمر البكوغو سوالا لابن دونو شاشد وحان لو سارن qayb ka mid ah xubnaha taranka ee dumarka ee sida u jeedaanba waxaan dhaxda ku jira in waa minka waaye ee tubooyinka geesaha ka soo galaaya waa tubooyinka oo xanta ka soo qaada ee sida u jeedaanba waxay si toos ugu xiran yihiin ee kiishkan labada dhinac ee minka ka yaalo waa meesha oo xanta laga soo daayo bil waliba waxa laga soo daayaa ee meeshan hal oo xanta ayaa laga soo daayaa ee dumarka dhan way ka siman yihiin hal oo xanta ayaa loo soo daayaa oo xanta la soo daayay hadii ay la kulmeeyso xabadii aabaha mabiyo abu in oo xanti imaash loo diyaari way burburayaan oo waxay noqonayaan ee dhiga caadada ay sidaas ugu bedelayaan marka ee dumarka bil walba sidaas ay dhiga ku helaan oo bil walba waxay qasaariyaan in hal oo xan ayayna khay ay qasaariyaan oo xanti la soo daayay hadii ay la kulanto in xabadii abu ama biya abu hadii ay la kulanto in maash anagu waxaan ka suweynaa in uwad ayaan ka suweynaa ee sida u jeedaan ba way kulmeen oo xanti xabadii way soo raacayaan ee waxay u soo deganayaan minka meesha ay ku beermayaan ilaa ay canuga ka weynaanayo ama hooyada ay ka dhaleeyso meesha ba maalin maalin ka dambeeyso meesha ay ku sii korayaan. Waxaan doonayaa inaan wax idin ka sheego xilliga oo xanti ay diyaar tahay oo ay haboon tahay in uwadka in la raadiyo runtii in uur qaadista waxay ku xidhan tahay in awoodda rabbi asigaana garan kara xilliga qofka uurka oo qaadayo balse waxaan doonayaa inaan wax idin kaga sheego dhowr arrimood oo kaa caawin karo inaad si fudud uurka ku qaadid ilaa iyo shan step ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaan rajaynayaa step walba siday tahay inaad u sameyn doontaan. Stepka ugu horeeyo lamaanuhu waa inay aadaan xarumaha caafimaadka si baaritaan loogu sameeyo oo haddii midkeen cilad ay jirto looga daaweeyo wax waliba xal ay leeyihiin oo waa la daaweyn karaa. Stepka labaad lamaanuhu waa in ay isku diyaariyaan uurka. Waxaa isweydiin mudan sidee uurka laisugu diyaariyaa. Ugu horeyntii waa inaa ilaahay subxaanahu watacaala aad u laabataa oo aad weydiisataa owlaad saalixa. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين وقال ربكم دجه ربك وحو إذن ليهي ادعوني إبريا أما إويديستا أستجب لكم وإذن كأجيب دونا أو وإذن سي دونا إن الذين كبي يستكبرون إسكوي ليسينا عن عبادتي عبادتي لأيو ليهي إن ducadu waa qayb ka mid ah in cibaadadu waa sayidquluuna waxay galayaan in jahannama naarta jahannama daakiriin waliba meesha ayay ku waari doonaan. Weli waxaan ku guda jirnaa in habka uurka laisugu diyaariyo sidoo kale waa inaad jirkaa isugu dheeli jirtaa nafaqadii oo u baahnaan sida brotiinka, ironta, calciumka, fatminiska guud ahaan nafaqooyinka u baahnaay haddii uu jirkaaga isugu dheelitirneen nafaqada iyo fatminiska way adag tahay inaad uur aad qaado. Sidee isugu dheelitiri karaa marka nafaqada jirkaaga? Waa inaad cuntaa cunooyinka ee jirka sunta ka saara ama antioxidant. Cunooyinkaas waxaa ka mid ah digirta, koostada, kaluunka, hilibka cad gaar ahaan hilibka kaluunka iyo digaaga. Sidoo kale waxaa ka mid ah khudaarta cagaaran, caanaha, basasha iyo aad ayay u fara badan yihiin. Marka waa inaad cuntaa cunooyinkaas, waxay sare u qaadayaan fertility-ga, ayay sare u qaadayaan. Sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa trans fats-ka sida cunooyinka la shiilay, sandwich-ka, fast food-iska, fertility-ga ayay hoos u dhigayaan. Marka fat waad u baahan tahay, laakiin waxaa wanaagsan inaad cuntid healthy fat ama fat-ka caafimaadka leh inaad cuntid ayaa wanaagsan. Marka healthy fats-ka waxaa ka mid ah avocado-dan, olive oil-a ka mid ah,
ee waxa kamid ah looska encheeska iyo ukunta ayaa kamid ah sidoo kale waa inaad iska yareysaa cunooyinka carbon hydrate-ka sida briiska iyo baastada maxaa yeelay cuntooyinkaas waxay sare u qaadayaan ee sokorta jirka ayaa sare u qaadayaan sidoo kale cunooyinkaas hadii ay ka bataan ee jirka fat ahaan ayuu u keedinayaa sidoo kale in caadadu wuxuu gelinayaa in qalqal ayuu gelinayaa marka cunooyinkaas beddelkooda waxa ku beddelaysaa in proteins-ka ayaa ku beddelaysaa sida ukunta digaaga caanaha iyo digirta waxyaabahaas ayaa ku beddelaysaa sidoo kale waa inaad cuntaa cunooyinka fiber kale ama caloosha socodsiinaya in sida sarreenka iyo digirta ayaa ka mid ah sidoo kale waa inaad cuntaa in vitamin supplement-iga waxaa ka mid ah marka in chesapeake ayaa ka mid ah green tea-ga in vitamin E-ga vitamin B6 iyo vitamin B12-ka waxay sare u qaadayaan in fertility-ga ayay sare u qaadayaan haddii aan u gudbo in step-ka saddexaad waa inaad ogaataa in xilliga ugxaanta la soo deynayo oo jirka in uurka uu diyaarka u yahay ugxaanta marka la soo daayo waxay noolaan kartaa 12 ilaa 14 saacadood keliya ayay noolaan kartaa inta yar ee nooshahay haddii ee weedo wax la falagalo ama xaawada haddii ee weyso way dhimanaysaa haddii laysu galmoodo kolkii 24 saac ka badan ee kasoo wareegato xilliga ugxaanta lasoo daayo way adagtaa marka inaad uur qaadid maxaa yeelay jaaniski ayaa sii yaraanayo amar alla waa ku qaadi kartaa laakiin jaaniski ayaa sii yaraanayo sidoo kale haddii ay galmadu dhacdo eeda ugxaanti aan lasoo daynin in xabadii aabbaha ama biyuu aabbaha inta aysan ugxaanti aadin in ayay dhimanayaan iyana waxay noolaan karaan 1 ilaa 6 maalin ayay minka gudihiis ku noolaan karaan marka intay sugayaan ay haddii marka inta ay minka ku sugayaan haddii 6 maalin ama ka badan ay noqoto marka way adag tahay inay uur qaado meesha ayay ku dhimanayaan maadaama ay noloshooda ama life span-kooda ay yartahay ugxaantii iyo xabadii waxaa wanaagsan inaad ishaleeshiisid xilliga ugxaanti lasoo daayo iyo xilliga aad waqtiga aad qaadanaysid waxaa isweydiin mudan sidee ku garan kartaa xilliga ugxaanti lasoo daayo haddii aadan ogeyn maalinta iyo taariikhda aad heshid dhiigga caadada way adagtaa marka inaad ogaatid xilliga ugxaanti lasoo daayo maxaa yeelay dumarka way ku kala duwan yihiin inta ugu badan waxaa u dhexeysa 28 labada caado waxaa u dhexeysa 28 maalmood ama 28 maalmood kadib ayay caadadu helaan way ka yaraan kartaa oo 21 way noqon kartaa sidoo kale waxay ka 28 way ka badan kartaa ilaa 40 ayay gaari kartaa marka wixii 40 ka badan 21 ka yar waxaa waaye marka cilad ayaa jirta markaas sidee ku garan kartaa marka maalinta iyo taariikhda aad heshid caadada waxaa soo qaadanaysaa qalin ayaa soo qaadanaysaa waxaa qoraysaa maalintii aad heshid caadada ayaa meel ku qoraysaa maalintaas waxay kuu noqon doontaa maalinta ugu horeeya oo aad dhiigga heshid ayay kuu noqon doontaa markaad qortid sidoo kale xilliga kale aad dhiigga heshid iyana meel ayaa ku qoraysaa marka inta u dhexeysa ayaa xisaabinaysaa tusaale ahaan dhiigga waxaa heshay January 1st ayaa heshay meelaa ku qortay sidoo kale dhiigga markaa ka meeratay dhiigga kale isagana wuxuu ku imaaday 31st January ayaa heshay marka iyana meel ayaa ku qoraysaa marka inta udhexeysa ayaa tirinaysaa 31st January waxaa udhexeyso 30 maalin ayaa udhexeedo marka gabadhan 30 maalin kadibba way helaysaa wareegeeda sidaas ayay ku ogaatay marka tan waxay kaa saacidaysaa xilliga ugxaanta lasoo daayo waa ku ogaan kartaa sidoo kale waxay kaa saacidaysaa marka inuu dhiiggaaga u qalqal uu ku imaado haddii 30 beri oo ka yaraado waa dareemi kartaa inay cilad ay kugu timid haddii uu ka batin waa dareemi kartaa okay mar haddii aad garatay taariikhda iyo maalinta aad heshid wareegaaga ama dhiigga waxaa ku haray inaad fahantood xilliga ugxaanti lasoo daayo mar walba wareega ama intu maalin udhexeysa labada caado ayaa waxaa ka jaraysaa 14 ayaa ka jaraysaa tusaale ahaan gabadhii aa soo xisaabinaynay oo January 1st ilaa January 31st udhexeysa 30 beri ayaan tusaale kusoo qaadanaynaa waxaa ka jaraysaa idindhahay 14 marka 30 waxaa ka jaraysaa 14 ka jar waxaa noo soo baxaysa 16 kaas marka waxay ku muujinaysaa inuu dhiiggeeda kale uu ka dhiman yahay 16 ayaa loo soo deeyaa ugxaanteeda haddii tirada kuusoo baxdo waxay kuu sheegaysaa dhiigga kale inta ka dhiman marka waxaa wanaagsan inaad waqti la qaadatid maalinta ugxaanta lasoo daayo oo ku aadan maalinta 16-aad iyo 2 maalin kale ka dambeyso 17 iyo 18 tusaale kale gabadhan wareegeeda waxaa udhexeysa 28 maalin waa sida dumarkay u badan yihiin mar walba waxaa idiin sheegay waxaa ka jaraysaa 14 ayaa ka jaraysaa 28 ka jar 14 days ama 14 maalmood ayaa noo soo baxday
إن وحال أفر تمنك على لوسوديا وحانتي إذا تمني أفر مركي تاعي إن وريج جد كلام أما بيجي كلام أو سوسة على وح كده من أفر تمن معلومات مركي وحال ونعكسين إلى الوقت قادتين معنت وحانتي لوسوديا أو يكون عدن تاعي معنت أفر تمن تمني أفر إلا إيه لبضة معنت كده بيسو أو شني تمن إلا إيه تمن تصالي وجود بيجي إن قبل لبعتين يكو وريج جد أدى يويري هاي لبعتين يكو معنا يا أول حسوا أما لبعتين يكو معنت كده ديج مر بهشة إن وح مر بوحدين بعد أفرت ثمان معنا يا كجرا سال لبعتني كوا أفر أفر أفرت ثمان كجرا وحناصو هاري سمركة إن تضو معلن إن وحنتي ذو على السودية معنت تضوات يا السودية وحاول أكسنا إذن بعد إن دي جيل الكلام وحكده من تضو برا يا كلمن مركو وحاول أكسنا إلى الوقت قالتها معنت وحنت السودية أو كوب بعنت هاي معنت تضوات إلى بدل معلن كده بيسو وسديدات إسرائيلات. هو حجرا إن على مدى الوقتو إن وحنت إديار تاعي ومركز فحلست إديار وتاعي على مدى سوا حكم ده إن كلك ونقض إن كل واحد مودا قف حمد إيهسو أما كان إيهسو كلا أي لقوم مودا. سدوا كلا حقه سيح بنتو حكار كيسا حليلا ميرن يصير واحد وجديد مايو وأد مودد بيت كام وكنت لحد واحد وجدرو كلا أد كار كيسا. إن سدوا كلا واحد بدن عير بتان كاي وحاج على سن يسا إن قضية أد وجود بعدين. هادي أنت بقى كدرين ويسي واحد جري واحد لقوم مجاعو ovulation بردك تركيد أي جدو. فرمشي على لقوم هبيا وجد جرو قلب جروي وحكوشة جايا حليه وحن أنت لسودي إن أيوكو شيء جايا إن هدية وجودبو استبق أفراد لما نوع إن أي وقت بدن قاتان سجانس كهذا وبطه قف السفر كم مكان أما وقت جرى سر جوتان ويعرفت أمرك إن هدية جانس كهين وبطه أما أوراد كاديد ويعرفت هاي محيل وحصور جلا حلو سر جوتان إن وحنت أديار إن أما لسودين إن أي أديار إن واحد وجود بيا استبق شناد أو استبق وجودن بيا عن مانتي كهذا دونه ولما نوع إن أي قاتان إن تلوين كان وإن أدول ولك أم استرس كات سكيرسان جاران هيد وإن أول بالك سكيرسا سدوا كلا لما نو هو إن الجمع سيسميان مانتي وان هرو كلا إن أكسس سميان علو بهي هاي سدوا كلا مكين هديو استعماله مقدرات كاس إذا شيء شدة سجائر كقاد كأي قمرجة وإن تسكديسان سدوا كلا وإن الكافيجا كلا إيانا وحكوجر مادة الكافيين كا مرك إيانا وإن تسكيرسان سدوا كلا وإن قالتان هردو إذن كوفيلان وغيران هبينك وحلو بهي هاي إن قالتان إن سديت ساعات هدي هذا التعقّف فبوراً وإن الميزان كايس كنّتا سدوا كلا هدي وعندوي تاع الميزان كايق أو هسير وعلى تاعي أنا أو قادم وحلو بهاي إنه جير كايق إسكوب ليرتيرنال وبي إم أجا عم درر كايق إيو درر كايق الميزان كايق إنه إسلي إجي حلو بهاي بي إم أجا هدي أدوني سد إن الوقت بي إم أجا أجا إن هراء يعني وقصو حدله جنرال كي هو كي اللي كرتا إن هالكاس كداو ماشين كده أما حقه سوقوا قفل بو أجاشا إن مقال كانوا كفا يستو شير جرينا ما دوني سائنا تكمل نقطة أصحابتي إذا فضلا سبسكراب سار يوتيوب جنرال كي إجا سيدو كلا لايك دي بيش كي إجا سياد أوشيد تلوين عافمات يعشر عصب أو أن جرد وسوق قلين دونه وحي سؤالها يعذر الأدوني سيدنا كسو هلا وحيقوصو ديري كرتا إيميل كان إنت سينو كسو قبقبين هيا